gabar qoyskeedu uu ka maqan yahay muddo 18 sano ayaa ka codsatay TV-ga caalamiga ee Kalsan in loo baadi goobo ehelkeeda. Wariye Maryan Muxidiin Gacal ayaa warka ka soo dirtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Farxiye Maxamed waa gabar qiyaas ahaan sanadkii 2 kun ka luntay qoyskeeda, waxaana xilligaas qabatay Allaha u naxariistay marxuumad Awrale Xuseen Gaab oo korinteeda qayb weyn ka qaadatay. Ugu dambeynna ku wareejisay walaasheed Qadiija Cali Iley oo ilaa iyo iminka ay la nooshahay. Farxiyo ayaa inoo sheegtay in xusuus ahaan ay garato magaca hooyadeed oo ay ku sheegtay Xaliimo iyo aabaheed oo ay Maxamed ku sheegtay, waxayna intaa raacisay in xilliga ay soo ambatay ay ka soo tagtay guriga habaryarteed oo Farxiyo la yiraahdo. Muddo ku siman 18 sanana waxa ay la nooshahay qoyska gacanta ku haya. Daawuud Cabdi Naxar oo xilligii 2000 hooyadiis Allaha u naxariistay qabatay Farxiyo ay wada socdeen ayaa ka sheekeynaya xaalka sida uu ahaa. Waxaan in muddo ahaynaa gabar Farxiyo la yiraahdo, waxaan rabnaa idaacadda inay arrintaas ay gabadhaas dalka dadkeedii ay ku raadisaan codsan. Maanta meeshaan u imid gabadhan waxaan ahaan helnay aniga iyo hooyo, hadda waa dhimatay, hooyo Allah u naxariisto. Waxaan helnay Cabdiqaasim ka hor oo 18 sano meelahaas aan haynaa, ama 17 sano qiyaastii. Farxiyo cunugyariisay ahayd, hooyo magaceeda keliya noo sheegtay, Xaliimo la yiraa. Cunugyariisay ahayd meelahan xaafadaha dariskaan geygeynay, way quwisay ilaa intaasna waan haynay. Waxaan ku qiyaasaynay 76 meelahaas. Farxiyo anaga in muddo haynay, Allah u naxariistay hooyo aa gacanta in muddo ku haysay. Kabacdi habar hooyo la laatay, anaa kurunaha lagu wareejiyay, habarra ku wareejinay. Farxiye Maxamed oo hadda ah hooyo haysato wiil 3 jir ah oo ayaa bihiis kala tageen oo nagu soo booqatay xarunta idaacadda Kulmiye ayaa baadigoob ugu jirtay inay la midowdo qoyskeeda, waxayna ka hadlaysaa inta ay ka xasuusato iyadoo intaa raacisay in reerka ay la nooshahay ay guuriyeen inkastoo ay kala tageen seygeeda, Ilaahayna uu ubad dhexdooda ka beeray. Magacayga waa Farxiye Maxamed. Reerkayga muddo fara badan ayaa kala maqannahay. Adiga inkastoo wax badan aan ka xusuusin reerkayga, haddana waxaan waa ka xusuustaa in hooyadii la dhaho Xaliimo la dhaho, aabahay Maxamed la dhaho, in oo wiil la dhashay. Si fiican ma xusuustaa, laakiin xaafadeena haddii aan qiyaaso waxaan isleeyahay waa kaasa Ballaar ee gaarkeeda. Muddo fara badan ah. Adiga hadda waxaan isleeyahay 18 sano jir inaan aniga hadda ahay. Adiga 7 jir ilaa aday 6 jir camal ayaan ahaa. Maya aniga waa yaraa markaasi, laakiin hadda qofiin aqli ayaa naqday. Hadda ayaan inkastoo ehelkii soo kuriyay ay mar xoogo il raadiyeen ay waayeen, marka hadda qofiin ayaan hadda ahay. Hadda marka idaacadda Kulmiye waxaan ka codsanaa inay familkayga iyo Kalsanba, waxaan ka codsanaa inay familkayga meel kasta ay joogaan ay igu soo simaan, ayaan ka codsanayaa. Maya ma xasuusi karo, maya cida kama xasuustaa reerkeena. Hadda iga hor imaadaan xataa hebel ama dhihi kar ma aqoonsan karo. Maya maya wax hadda aan wax meel oo liigu sheegay malaha, laakiin hadda ayaan aniga waxaan jeclaystay madama ku fiinaan wax garad aan ahay inaan familkayga aan raadiyo. Farxiyo ayaa ugu dambeyn sheegtay in qoyska ay la nooshahay ay ugu jirto booska gabadhooda oo kale oo ay ka heshay jaceyl waalidnimo. Nasheeda 100% way fiicanahay, wax iga maqan ma lehe. Qoys fiican ayaan ku noolahay, reerkeyga aan la noolahay. Xataa hal maalin kama tago inaan waalid ahaan macna aan lahay, inaan ehelkii noola ahaana xataa ma dareemo. Qof isoo kuri si fiican ayay kusaa boos gabadheedoo kale, gabadh ugu yar guriga camal ayaa laigula dhaqmaa. Mas-uuliyadda gurigan aniga ayaan haayo, reerka gurigan aan kala maamulo. Reerka aniga aan la noolahay ayaa igu daray wiil isla cidda familkani ah, waana hadda waan kala taganay cunuga ii joogo, 3 sano jir ayaa ii joogo. Maryan Muxidiin Gacal, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.